محمد واد ما سنتهي إن مجالدا منباسا أيا وحا كده غنجلي يا مالنت بري يا تلاتة شغل جوجين بحد وين أي سمين يان والرضا دخاتير تيكون القشة اسم تلاتة كوي على مجالدا منباسا دخاتير تأيا جماعة دي إن وحا يقول أنا قاتين برسا منباسا حسن على جوه وحنا يسكتين إن حلا جارو شغل جوجين تن أو عاوة لحسا وهبينما إن سرسمية وبالعمد نطا دخاتير تأو شرج رائد gordhowito maanta isna ku qabtay magaalada Mombasa ayaa waxa ay sheegeen in ay in banaanbaxoodu iyo shaqo joojintoodu uu noqon doono mid socon doona ilaa inta laga xalin doono waxyaabaha ka cabanayaan unions in Mombasa and with us here we have the Kenya Union of Clinical Officers, the Kenya National Union of Nurses, the Kenya National Union of Medical Laboratory Officers, the Kenya Health Professional Society and the Kenya National Union of Pharmaceutical Technologists. So these are five unions that we came together to form the Health Unions Caucus in Mombasa. And the position that we are giving today is the position of the health unions and her membership. We are representing 4,000 healthcare workers in Mombasa. And the reason we are here today is because of the perennial issues that we've had before. We've had very many similar meetings and very many similar presses in relation to delayed salaries, in relation to unremitted statutory deductions, in relation to issues around NHIF comprehensive cover. We have been having this meeting for the last 2 years. And the cry that we've always heard as health unions is that our members are not able to access services and are not able to get what is rightful there as being their salaries on time. waxyaabaha ka cabanayaan waxa ka mid ah in ay dalbanayaan in laba bilood oo mushaarkooda la siiyo oo ah bishii November iyo bishii December iyo waliba sidoo kale la siiyo kaarka caymiska caafimaadka oo ah kaarka ay sheegeen in dhakhaatiirtu ay isku daweynayaan iyo waliba sidoo kale dalacsiinta iyo waliba sidoo kale kor u qaadidda dhakhaatiirta in ay qodobadaas ay ka mid yihiin waxyaabaha ay dhakhaatiirtu ay dalbanayaan sidoo kale kulan ka dhacay magaalada Mombasa ay soo qaban qaabiyeen culimada magaaladani ayaa waxa ay si weyn ugu cambaareeyeen maamulka Mombasa oo sheegeen in ay gabeen hawlahooda shaqo isla markaana dhakhaatiirta ay siin waayeen mushaaraadkoodii shirka jaraa'id oo ay qabteen culimada oo ka hadlay Sheikh Maxamed Samow ayaa hadaladiisa waxa ka mid ahaa Bismillaahir Rahmaanir Rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Samow aniga oo maaragtay wakiilka culimada af Soomaaliga ku hadasha khususan maanta waxaan maantay halkan kaga hadlayna wakiil ayna soo wakaalatay maaragtay majlisul culamaa ee Kenya ya halkan kaga hadlayna aniga raad qaadayna maaragtay Abu Hamza siduu macnaha uu ku hadlay oo macnaha waxa weeye ay ku tacaluuqda maaragtay xagga caafimaadka iyo dhaqtarinta oo sheegeen macnaha waxa weeyaan inay suubin doonaan shaqo joojin ay suubin doonaan maaragtay cawasho sidaas ah halqabsigiisa sheekha Abu Hamza wuxuu ahaay dadka macnaha waxa weeyaan madaxda ah hadduu cunu ka xanuunsadaa ama macnaha ayaga ay xanuunsadaan inay dibida ay macnaha waxayaan caafimaad u doontaan oo macnaha waxa weeyaan India iyo South Africa iyo macnaha German halka ay iska aadaan halka waxa weeyaan wixii macnaha waxa weeye ku dhibaatoon waa dadka masaakiinta ah macnaha waxa weeyaan caafimaadka ka dalba jiray xagga macnaha waxa weeye isbitaalka countiga iyo kan dowladda weyn maaragtay haddii macnaha waxa weeye la xiro halkaas waxaad arkaysaa in macnaha waxa weeye halkaas oo dhib weyn uu ka soo gaaray dadka masaakiinta ah iyo deegaankaba marka codsi waxaan ka codsanaynaa dowladda countiga dhakhtariintii macnaha waxa weeyaan shaqo joojin ku baaqday inaynay shaqo joojintaas macnaha aynay noqonin ayadoo maaragtay macnaha waxa weeye wixii dalbanahayaan la siiyey sanadka la soo dhaafay waxaa la sheegay dhakhtarintaas inaan macnaha waxa weeye waxba la siinin oo mushaarkooda aan waxba la siinin baa la sheegay hadday tahay rubrub oo macnaha waxa weeye wax mushaarka ka baxsan iyo mushaarkooda caadiga ahayn sababta ay tahay waxa weeye dhakhtarinta waxay leeyihiin caruur waxay leeyihiin waxay guri kiri ay ku jiraan caruurtooda waxbarasho ay rabaan waa annaga oo kale annagana ayagaasaan ka sii dambeynaa maaragtay marka dowladda countiga waxaan ka codsanaynaa khusuusan madaxweynaha waddanka arrinta inay gaarta ee soo dhexgala sida Nairobi u soo dhexgalo oo wax badan uga qabtay macnaha xagga caafimaad noqota iyo xaggiisa noqotaaba isku soo duubo maxamedow waxa haatan xaaladda ay muuqata in magaalada Mombasa
ay xaalad adag geli doonto maadaama dhakhaatiirtu ay haatan shaqo joojintan maalinta bari ee talaadada dhaqan geli doonto ay saameyn ku yeelan doonto inta badan dadka bukaanka ee magaalada Mombasa ku sugan. Hao ni dhulma. Tunaoyataka sisi ni mambo matatu kwa kaunti, kwa na wale wale ambao wanahusika katika kaunti. Tunaoyataka ni mambo matatu. Kwanza, la kwanza, walipe mishahara yao ya miezi miwili iliyopita. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wapewe security insurance yao ya health NHF yao walipiwe full. Jambo la tatu, promotion wapewe kama watu wengine. Haya mambo matatu hatutaki yacheleweshwe, wala hatubembelezi wale wanao tunaoambia. Tunawaambia hii ni haki yao, lazima wafanyiwe, kwa sababu madhara yatawafikia wale wanyonge, watu madhaifu ndio watawafikia, sababu wao wenyewe hao mabonyenye hawaendi kwenye public hospital. Mabonyenye wanakwenda Ujerumani, wanakwenda South Africa, wanakwenda America, wanaenda kutibiwa nje, lakini watakaumia ni wale wanyonge maskini. Kwa hivyo sisi tunawaambia wahusika wawalipe madaktari ili kusitokee mgomo wa madaktari katika kaunti ya Mombasa. Haya ndiyo mambo tunayoyataka, na tunataka yakamilishwe sasa hivi wala si kesho. Andibu kuna kwa sahibu kwa Ibrahim kwa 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 k